داود المالنتي شرط تولي مقالدة بربرا وحا شير جرائد كو قبتي قار كمدا حلبانة دا قلاه ديغان كمقالدة بربرا يوغو ايدي موجي دي ماير كمقالدة سي عبد الشكور محمود حسن عدن ماير عبد الشكور عدن هي تلفيش كايم ام تي في ستو صولاح يرسوغا كسوغن مقالدة عد سببا مدن ماير كسو دوو غورين تلفيش كايم ام تي في محانا كجرا ان داد مواطنين اد كررسو حافظ حرا ابو اي مقالدة بربرا واد كررسو مواطنين كلا سيس دي اي صح كو تاي ان لبا مواطن لو كلا رون أوريه لغمان مع العنية هديها سؤال هذا كتوابه أتمرك وراء دقمد وحلا ذا يحنتي هنتي مقرتا بلا ذا دقمد أما يود حان غطمد غط دوسان غطه هنتي ذا مقرتا كرنا كله هاي هير كده تان غطه نعم شرع بيكو بحدا وقف ملك كوي هشا مركا حرابو هنتي ذا مقرتا دقمد عليه كم تحرم كقولات مركا لبعض وقام قول الدجان xaaladda hantida maguurtada looga saaray si fiish sharciyada loo maray in hantida maguurtada ee degmada leedahay loo baxdo ka ay golaha deegaanka saxiyaan fulintu waxay markii hore soo jeedin bay leedahay marka labaadna golaha aan diida kara ma aqbali kara golaha markuu aqbalo waxa uu aqbalay dowladda ayay fulintuna fulinku leedahay iyada sida tahay xaraabo waa markii hore waxa ka mid tahay hantida maguurtada ee degmada leedahay ma hanti shakhsiga iska leeyahay hadaanu maandeen waxaan maqaanaa meel kasta oo ay dawladdu leedahay ama doon dhaxaha dadmada oo wasaaxate inteeda badan hantidaas ay gacanta dawladaha ku jirto marka la doonayo qaranka u baahdana nidaam buu maraa ma xaqo oo la dumiyo oo cagaf la geliyo laakiin nidaam sharci buu maraa inaysha loo baahday sifaysa loogu baahday dawladdaas xaq leeyahay baa la siiyay markaan dadkan degan makaashiga soo kowramo sadbusima la siiyay waxaan anagu fulintiya golaha horgeynay in dadka muwaadiniinta lagala dhigo sooyaal xaq ay sooyaal yar la siiyo oo leerkii biyihii caafimaadkii waxbarashadii wadooyinkii intaba leh marka saddexaadna in lacag lagu rola siiyo intaba waanu dhamaynay waana sharci baa fulin wixii intaa ka hor yimaadana waxa weeyaan waxa wixii waajib ah ee waajib ayagu maanu gudanaynaa ma jirtaase mudana maayar lacag ay shirkadda daabshiil idinku dhiibtay oo ah inaad xarunta halkaas soo yaal ka rartaan oo aad ugu dhistaan guryo dadkaasi la raayo wariye lugmaan oo tamarka hore ku kala qalnaado eray wax ku kala saxnaado lacag daabshiil lagu dhiibay waa u sinnaan waxayna ma jirtaa dhexe amar baa lagu ayaa meeshii xafiiskoodii saasi leeg baa loo yeelay ka gola degahan ahaan baan anagu garaadkayga garanay maamul ahaan baan u garanay anagu maadaama meesha ay dowladda dhexe siisay ay tahay xafiis keliya oo aan ahayn goob ay ku shaqaystaan aanay ahayn institutionna weeyaan ma aha dad shacabba ma aha waa institution waa waxa weeyaan n waa qof iyo laba la garanayo laakiin sooyaal lama yaqaanad ma garan karasi ma sheegati tiradooda ma sheegati waa jimciyadan oo wax wadale weeye waana kuwii xaqa u lahaa ee wadalahasha xaqa u lahaa marka laba qof oo laisku raraya maaha wada saba fahtaa wadaadaan waxay garteen 14 dukaan ay u shaqaynayiin 14 dukaan oo shaqaynaya magaalada dhexdeeda looga dhiso oo lacagta dowladda dhexe u hayso loogu dhiso marka waxa weeyaan laba la muransiin karaya maaha qofka muwaadinkaana kulaha baa la siiyey jimciyada sooyaala xaq iyo xuquuq dalka wixii ugu weynaa kulana waxaanu siinay mudnaanta ay lahaayeen marka wayna ku kala qallaataa maaha laba moodulo loo kala qaaday inaa shamaal loo kala saray sidaa weediyeen waxaan ugu isleenahay sidii saxda ahayd ee qof muwaadin ah lagu qaban lahaa ayaan ugu qabanay inta ujeedooyin kale way lugoynaysaa ee waxbaale wax u tara saabeen rati ma jirto waxaanu dowlad ku nahay waa nidaam sharci iyo sifo sharci hantida maguurtada imika aan ka saarnay hantida degmada saarnay muwaadinkan aad u doonaysaa xaggaadu aan sina lamid abaanu siinay meel meel u qaadhaafay warkaygu oo maxay ah dhulka leftiisi uu deganaa muwaadinkan dhulkii uu deganaa maanaan tirtirin 6 meter iyo 7 meter ayaan sifo sharci u wareejinay sooyaalna 4 dhisme ayaa loo dhisayaa dhulka inta ka hadhay ee banaan sooyaal baa iskale iyadaana xaq uleh haday dhisaso iyo haddana dhiseenba sooyaal baa dhulka marka hore mulkiyadiisa iskale oonu siinay dadkana waxaanu uga reebnay in iyaguna aan la dayicin ee meheradahana ka mid noqdaan balood ay degaana la siiyey lacagtii ay ugu laayana waa la siiyey cabdishakuur cidin mudane maayar 64 qol oo xero aboo laga dhisaayo 24 ayaa la kala siinaya dadka loo qorsheeyey inta kale
يا قادنايا marka waxa lagu wareejiyay suuqyada mashqada aan uga sameeyno lix iyo afar tan dukaan oo dukaanka sabab 7 meter iyo 6 meter yahay 12 ka muwaadin ee deegaan waxa kala mid yihiin mujaahidiinta wixii ka soo hara waxa iska la jibciyada suuqyada ee halkaas kana waayo dhulka ee deegaan dhul weyn buu ahaa oo ganacsi ah 14 kan dhismay gaar u lahaayeen 14 kale oo aanay yeelanin dowladda dhexlacad u celisayna dadka xaafada xir aboo maxaad ku soo kala dhaweysatay mudana maahir awad qaarna ugu sharciyeeyeen qaarna aydan loogu sharciyeeyeen halka ay deganaayeen oo kuwa dan yar ay warbaahinta ka cabanayeen oo ay idinka kugu yadeenayeen inaad waqtiyada qaar la balanto tiri sharci aan u sameynaya haddana aad kala meersatay inaad sharci u samayso maxay taasi ku dhacday mudana maahir su'aalaha ma fiican leeyahay intii aan xilka haynay wadid aan u sharciyeynay oo sharci silaabaraati ma jiro teeramkan aan joogay inta xilka maayo dhimahayay oo ma dhisin sharci hadday haystaan iyo haddaan haysanna mid anaga naga baxay maaha mid dowlad hoose degmada abrbadaan waa tan xilka hayay ka baxay maaha marka haddaan ugu yimi aan ummadu minuu cagaf soo gelinay oo gacantayda kama bixin sharci kama bixin marka hadday ugu tirsanayaan markii la dhisiyey sidii u dhisanayaan dii la dhisaan un baahay wax qaabka ku dhisan la dhisaan baahay laakiin anagu waxaan ugu nimi xaraabo intaa iminka dadku degan yihiin waanu maanaan qasbina waan u yeernay waa la tashanay talaan qayb ka siinay sidaa wanaagsan baan ugu soo gudbinay waxaanu kala faquuna wax kala tagornatoona ma jirtaanaga xildhibaanada ku eedeeyey waxay kugu eedeeyeen inaad lacagta injineer yuriiso mashruuca la yidhaahdo ee midowda yurub ay ugu deeqeen magaalada berbera qoondada loogu talagalay magaaladaasi aanad ku darin miisaaniyadda sanadkan arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa mudana maayar oo su-aalaha qiimo badan weyaan inaan kaga jawaabana waa muhiim wey lacagta miisaaniyada lagu daraa waa lacagta odoraskeeda la filayo inaad sanadkan heleyso akoonka dowladda hoose kusoo dhacasa miisaaniyada lagu daraa laakiin haddaanay odoraskeeda adigu aad gacanta ku haynin akoonka dowladda hoosena aanaad garanti garayna inay kugu soo dhacayso miisaaniyada ku darimaysa madaxdhibaanku waxa inuu bislaado oo qof aqoonle noqdo oo waxaan ummadda ku mateliyi kartaaba laga maarmaana lacagtan marka kuwaad waxa ka timaada waxa ka timi ballanqaadku wuxuu ka yimi iyuda wuxuu soo mariyay hadda lahada un habitat waxaa hareeraha ka taagan wasaaradda qorsheynta wasaaradda howlaha guud wasaaradda arrimaha gudaha iyo degmada ayaa hareeraha ka taagan waana mashruuc ballaaran oo aad u ballaaran oo lacagtiisuna ay badan tahay sababta aanan miisaaniyada ugu darin un baan kuu sheegayaa waa intaan kuu keenay weeye maaha lacagtaasi sanadka gudihiisa imanayn akoonka dowladda hoosenaada kusoo dhacayn miisaaniyada laguma daro sidaa wey sidee hadhow haddii lacagtaasi ay soo dhacdo sanadka gudihiisa loo isticmaalayaa adigooon ku darin qorshayaasha golaha uu ansixiyey ee miisaaniyadda sanadkan isla markaasina aan la qorshan wax lagu qabanayo deequ way kala duwan yihiin oo deeqaha qaarna waa xiriir joogta ah oo sida UNGLG oo kale xiriir joogta ah ayaan wada leenahay oo waa wada shaqayn baa naga dhexaysa haddii 300,000 naga suubiyay sanadka 300,000 miisaaniyada lagu daraa siisanka xisaabaadka qaranka soo martaa saabiyaha maxaa ku aadaa hantidhowr qaranku waa dhiyaaguu ka yahay xisaabiyaha gudaha buu ka yahay wasaaradda arrimaha gudaha bay ka tahay taasi saasay u shaqaysaa xildhibaanada hadlay ee maayar waxaa ka mid a xildhibaan rashiid nuur waxaas oo ah guddoomiyaha guddidaada howlaha guud iyo horumarinta jeedka berbera waxaa kugu eedeeyey cabdirashiid nuur waxay si gaar ah adiga inaad samaysay musuq iyo xatooyo islamarkaasina aad ku kacday arrimo la xidhiidha istabamarin iyo weliba dadka danyarta oo aad dulmiday arrintaas maxaad kaga difaacaysaa wallaahi horta eeda waxa iskale kursigaya mas-uuliyadda aada iskale xildhibaankana dee way ka qurux badan tahay in wax aanu soo cadayn karin inuu ka yidhaahdo media ka yidhaahdo hanaanka maamulna waa hanaanka marka hore dowladda waxay cadaynaysaa inaanu xildhibaankan aanu maamulka uu ka midka yahay aanu u bislayn maamul ahaan inaanu qof mas-uul u bislaan lahayn sababtoo ah abayaan uso ignoor gareeyay dowladnimadii dhammayd marka aniga musuqmaasuq ugu eedeynayo waa inuu sida sharciga ah maraa ifadiiska waa inuu qaadaa hay-adaha shaqada kule waa inuu geeyaa oo uu ku caddeeyaa hantidhowr u geeyaa ama wasaaradda arrimaha gudaha geeyaa halka enforcer ka ahaadaa dabadeedna
عند شقرا له واجبات كله أي طلابة صاحبة كقال يا بفقة لكن ميليا كيل هذو مصماص بيا وحص يسقي عيب كنت أنا قاعد أروح على الواحد نبي يرسى حبينا تمشتوا أنا واحد معي بامر كقولة أنت بنا بسوي بهذو ميساني لي سبنا كديك شعبي سكرت الشلا بقدر ما نحسب عينك عليا واحد الشعب وفهمنا تحبلان خير ما ينوعي أنت روي مركا وحنو ديارو نحي قوف غارة إن حلبان كوكيانو وحام سماس كشيغيو ومدنو صوباندقو وحنا هادو تيدين يو يوتن كمان أحد الغالة قولها ديان كتب بقدو ذا كتون هنو غنى يمين هنا دعالو حلبان كبركا وحولي حيون كوس بدا شغينا واشتغيين دا طيان بلسكو لسو احتران مغاينا يوحي كنسا عماس كرالي فوضوية يخط قلالو مينا دوشيك المنو een hor socodkii horumarkii oo istaag yimaado marka ay wax leeyahay oo xilbanaanku deenina afkiisa xal laga ma siiyo isaga afkiisa ka yidhi aaday tirsay looga dhahayaa xilbanaanada ku eedeeyay waxa kale oo ay kugu eedeeyeen in aanad ka fasax qaadan golaha adigoo ka baxay shaqada ama dalka ka banqan aanad ka si fasax qaadan arinta ayada maxaad ka oranaysaa sa sharci darro Soomaad sameyn marka safar baxday ee aanad ka fasax qaadan xubnaha gudida fulinta iyo waliba gudida joogtada ee golaha deegaanka oo uu ka mid yahay xildhibaanada hadlay Cabdirashid Nuur Wacays xildhibaanada gudida joogtada ah ee golaha deegaanka oo sheegay inaanad ka fasax qaadan maano markala kugu celinaya wali waxa qoonta qoondarri ka haysatay xildhibaanka mas'uuliyadda ee halkan umada u hayo yaano aqoon u lahayn waxa saxan ku magalaa imeesho waxa ku jira waajibaadkii ishaqo mandate iyo full mandate baan u leeyahay waxaan wadaa shaqadii qaranku lahaa shaqadii degmadu lahayd degmada shaqaaleeda baan gacanta ku hayaa free maani waxa aan ka saaxanin si aan dadkayga horumar u gaarsiin lahaa marka shaqada fulinta aan leeyahay golaha lagu fasax qaadanayo marka aan fasaxa shaqsiga doonayo inaan u baxo ayay xeerku cadeynaya laakiin shaqadan meeshaan tagayo yana joog baxayo iyaga dadka wax qaadanaya maalmo maranayo waxa ka heeyay la soo kulmayo mudana maayir waxa la ilo xogagaalahay ay ii sheegeen in fooqa sawirkiisa kugu la wadaaga WhatsApp-ka oo ku yaala dhulkii maxkamadda degmada Berbera ee ka soo horjeeda boostadii hore ee Berbera aad ka qaadatay kana barakicisay muwaadin ilaa Jaamac Rooble kaas oo maqaayad ku haystay shaah illa 1999kii kadibna aad ka saartay isla markaasina aad u fooqa aad ka dhisatay aanu sawirkiisa kula wadaagay arintaas maxaa ka jira fooqa adigu ma leedahay muwaadinkaas meesha ma ka barakicisay luqmaanow waxaan tusna mana jecelay iyo nafteeda waxaan ilaahay taala kala baqo waayo qof bini aadam oo daciif kala baqo meesha aad weydiisay markii hore hantida dawladda dhexe ayuu ka mid tahay hantida magutiyadooda dhexe dawladdiisa ilaahay guryaha way yimid waxaan ku yimid tirtay qofka muwaadinka u baahan guriga dawladdu marka koobaad wuxuu halka ka yimid jiray qof muwaadinka ku jira waxa cadeeyay marka koobaad dadka jacayl roobleysan waa kreeste ma aha mulkiyadii halka iska lahaa kiliyaasha ahaa ka ahaa halka waa la xiriiray waanu ka heshiinay wixii dhaqaalaha waa siiyay markii labaadna doodi dhexan u tagay ayay dawladda xigu wareysay marka isagu waa kreeste muxaadinka ka ahaa qofkii meesha kulahaa wuxuu ku yihi meesha waan iibiyey dawladu fulin bay leedahay hantida meesha ka dhisan aniga leh sifa sharciga waan ku mulkiyey maayar haddiiba fooqa aad qaadatay dhulkiisii uu ku yaallay oo asaad sheegtay halkaad ka dhisatay aad sifa sharci u martay haddiiba saa tahay muwaadinka ilaa 1999kii kusoo ganacsanayay miyaad tahli kari weyday inaad wax tarto oo xitaa shaqsiyan aad wax u siiso ma laha waa kaleysaan kuule lacagta siiba ayuu xaq u leeyahay lacagta siiyadeedu kala hadlo yidhaahdo lacag badan baan qaadatay si soomaa aniga xaqiiquma laha aniga waxa ugu leeyahay ma jirto ninkii harka lahaa ee marka horeba lacagta dil uu acaan roobde dil uu lacag ka bixin jiray uu mu jirin sadaqadu uu mu jirin meesha dadkii ka dhacay waa xayay way joogaa oo sidaa wey aad dad maasan tahay maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin maayar ka magaalada Berbera oo isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa oo khadka telefoonka kula xiray telefishanka MMTV isla markaasina wareysiga siinay waanu mahadcelina intaasna ku soo afmeerayna daawadeyaal wareysiga dib aynu ugu noqono wararka kale MMTV yaanu diyaahayno.